كدي مركي هايدا شقالها دولادا سومالان اي مقالادا بورا ما كو قابتاي امتحان لوغو ترتمي يكون تبوسو كبانان عدا الى باكل دواني دولادا قبل كاودل وحانا كنتن هاسي كالموت كو ترتمي ان كبادان سدح بقول لحدن اي سيدادا قويهان كلاهو فيديا كلاها دين دير ولوغو سمي يي ترتمي ياشاسي وحاو قد بيسو بحي كنتكي اردي وغو سرري يي امتحان كاس gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda sharmaake geelay ayaa kulan u jeedday soo idaarnayd in loo hambalyeeyo guuleystayaashaasi waxa uu ku qabtay saaka hoolka jaamacadda Camuud waxana halkaas ay ardayda imtixaanka ku guuleysatay kala hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud professor Saleeban Ahmed guudiyey gudoomiye hay'adda shaqaalaha Soomaaliland sharmaake Muhammad geelay iyagoo dardaaran miya fariimo kala duwan halkaas uga soo jeediyay gobolada wari ma aragano intan gobolkan joogay kontan qof oo laga qoray oo mar qura ah hadda hoos inaanay malaha ahayn baabuna malani inaan arhoro arag waa laga yaabaa askarta madaxda gobolka xaggaa joogtay inay hoos wax u yar xabad xabad u duusiyaan laakiin kontan qof oo leeyay oo kale itaan oo itaan inta laga qaado sanadii fuufan waan ku hambalyeynayna waa taan kulli ardayda iyo xataa moraalkiiba oo hagaagay marka noo yar ururiya rubciyar intaa wax ugaaga ururiya dhowrkii sanaba xataa caasimada dad saad maanta u dhacdeen dhowr sano isku xiga dhibi kuma jirta because hore wada qaadatay argaysa wixii ay qabtay for the coming 10 years konton ka arday ee 53 rag yihiin 15 gabdh yihiin ee mar walba imtixaan marka aan qaadayno ee waxa jirta kooto u xiran gabdhaha waa 300 inay noqdaan gabdho inta kale ay noqdaan rag ee 15 ka hablood iyo 53 ka wiil ee saaka soo guuleystay hortayda fadhiya marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ba guusha ee amaantaydin xasliyay ee heshen ay nuga mahad celinayna waxaan bogaadinay waalidkii runtii tacabka badan idin ka soo bixiyay ee maanta guushaasi si gaar ah ugu dhadhamaysay isaga ama iyada aad iyo aad baan waalidkan u bogaadinaya waxaan aad iyo aad u bogaadinaya idinka oo tartanka ku guuleystay noqday kontonkii qof ee ugu sareeyay tiradii 368 ee imtixaanka u fadhiisatay runtii maanta waxaad sheegaynaa maad ku guuleysateen digriita la bixiyo taa ugu qaalisan ee ugu sareeyso ah inaad qalinkaaga ku soo baxdo oo gidaar ku soo dhigtay inaad tahay qofkii ugu sareeyay ama tiradii ugu sareysay ee tartanka soo gashay aad iyo aad iyo aad baan runtii naftiina ugu bogaadinayaa idin hambalyeynaya guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto maalmaha ka mid ah inay dhacday tartan sida la isugu yimid dadkii ugu sareeyay aad ahayd xukuumadda imika jirta iyo dawladnimaduba bixinaysa in maamul daadajin iyo imtixaamo iyo suurtagalnimada noocaasi ay dhacdo xilli ay dawladaha koraya ama siyaasiyan dambeeyaba ay ku adagtay in maamul daadajin noocaas oo kale iyo iftiin noocaas oo kale u dhici karo dhammaantiin saaka waa barxad iyo bishaaro iyo bogaadin inay isugu nimid inaad dadka ugu sareeyseen xanaadi aad runtii u bogaadinaya tiradii kale ee calafku maanta uu qorinay guuleystaan sida haneynta hibada iyo geesinimada leh runtii idinku qireen idinku hambalyeeyeen niyad wanaag ah runtii idinku qireen waxaan ku runtii u sheegayaa in tartamada ay imaan bilaabmeen sanaduhu sida uu socon doonaan insha Allah guushina maalinba guri ay taalo waxa saaka ku faraxsanay macallin walba wuxuu xisad ku jiray Soomaaliland jooga saaka meel uu joogaba inuu kul si kalsooni leh oo oran kara dadaal bay idinka horreysiinayeen gobol uu joogaba waxaan ugu tagnay oo soo guuleystay dadkii ugu wanaagsanaa runtii inta kalena dadaalka midba meel buu ka soo galay oo marka dab uu kordhin doonaa intaas ka dibna gudoomiyaha shaqaalaha dawladda sharmaake geel ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka isagoo isku duwayaasha kala duwan ee gobolka oo dal halkaas ugu qaybiyay kaarasha cadeynaya inuu qofku yahay shaqaale dawladeed wa Imran Hussein Aadan telefishanka caalamiga Star TV magaalada Borama